بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا يا ملك الدنيا دعالة ذلك جوكتان ومرك الله إيو أيرو تي في إيو برنامج كيني أرليا مانتا وننت بنا كغاها دلنا أرمها لقن كان مقالها إيو سياسة دا لوينها عريدك برنامج كينا مانتا وحقوق التما وحنكاها لدونا مضاح دا هل دورك سياسيين تا عدد أقاميديا دا شعبك قبل الله وقوي أما سومالي لان يقول لغن مقالة دا عمر عاصمه مدة الصوماليات وحنو كالي دونان دور الريموت ورنتي مهم واني برشده وحوين كوغادان برنامج كوحا يقول مرتيا مدن حسن شيخ علي ايان لي وكمدا هالدور كاما غيانا الصوماليات شدو كالي مدن موليد محمد ورسمه واصلا كمدا دنيرا هالدور كا رير وغوي وكل غن ودك سويدن شدو كالي انجنير مختار غرني او كمك عدير دول مديد واصلا ورينا انت بدنا كفا لوضا الرماسيا سد جيسك افريكا khiyarta soo dhaweyn kadib darka waxaan ku soo dhaweynayaa insha Allah mudane Hassan Sheikh Ali ayaan leh su'aashayda koowaad aan ku bafurayo ama ku dafurayo barnaamijka waxa weeyaan mudane gudida doorashada gobolada waqooyi ee ku sugan magaalada Muqdisho marka koowaad kaalintoodu iyo kaalin galkoodu muxuu yahay iyaguse maxay kas agay ka soo jeedaan maxay kale yihiin maxaa lagu soo doortay soo dhawow in mahadsanid Faisal iyo akhyaarta kale ee ku jirta meesha Mawlid iyo Muqtar iyo dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed in horta markaan daacadnimo hadlo run ahaantii maba ogiba mana aqaano shakhsi ahaan iyo shaqo ahaan laakiin hab caam ah baan uga hadli karaa sideedaba waa loo baahnaa dad Soomaaliyeed oo ilaa Soomaalidii kale ka wardoona yaana noqon dad yani koonfur dibaacadan ka dhacday dagaalka sokeeyay ku daba dheeraaday dad halka ku cidlaynaya walaalahood oo ka faanaya gooni uga baxaya marka inkastoo shacabiga iyagii u tashaday oo qoyiga nabad ku yahay dawlad ku yahay haddana waxaan tusaynaa inaanan ilaawin marka dad reer qoyiga oo xamar jooga ama maamulada Soomaalida u taga hadday xamaruun ku ekaanayaan iyo hadday gobolada kale Puntland iyo Jubaland iyo siyaaranayaan saay u tusaaninay inayna ilaawin oo kale waa loo baahan yahay laakiin markay noqoto qadiyada weyn ee wadankeena ee ah wadankeenu ma aha wadankii kale haatay afrikaanka aha ee dagaal sokeeya gala dawladdiisu ku xumaato ama xukuumad military soo mara ama xukuumad hanti wadaaga soo mara laakiin inagu umba ilaa imika intaas oo heshiis loo qabtay weli lagu tilmaamaa dad aan dawlad lahayn marka taasina waxa keenay waxa weeyaan mudnaantii aynu kala siin lahayn dhibaatooyinkeena tirada badan leh yani ujeedda la'aan ma lihin waa ujeedda badan mayna nahay waxaan aynu dhulka uga dhicila aan uga kicilaanahay waxa weeyaan ujeedda badni marka markay ujeeddooyinkaagu badan yihiin dhibaatooyinkaagu badan yihiin waxaa la sameeyaa mudnaan baa loo kala siiyaa marka qadiyadda koowaad ilaa qadiyadda 99-aad ee Soomaaliya waa qarannimada Soomaaliya marka Soomaaliya ma hal qaran baa ma laba ma saddex baa may ka badan tahay taasaa ugu muhiim soddon sanadood iyo intaasoo dib heshiisa waxaa xoog iyo dhan la saaray inta bilaash loo qaatay la yiri Muqdisho aan qorxino waxba in laga xumaan maayaan haddaan bulshada isku urursano oon Muqdisho nabadayno Soomaalilandna waa khayr oo kale marka taasaa dhayal si weyn ba halkaa ku jira marka aniga waxay ugu muuqataa dadka xamar jooga waxay doontaaba ha qabtaane kolley qadiyadii muhiimka ahayd khalad weyn baa lagu celcelinayay muddo dheer xasadon sare inay soo gaarsiiyo waa ku celcelinta khaladka marka waxa weeyaan midnimada Soomaaliya ugu muhiimsan ama kala bixida Soomaaliya la yaani dadka qaarkood midnimadii muqaddas ma aha laakiin dadkeenni baan nabad ku midoobay lixdankii marka inay colaad ku kala baxaan ma aha haddii Maxamed Siyaad ka hor isoo goleyn Maxamed Siyaad ka bacdina waa inay soo goleyn ama fursad labaad baan siinaynaa marka dadkuma weyn bay nagu tahay Maxamed Siyaad dirtiina wadankeena ma ku kala googoyno ma hadaan ka hor isoo galeen hadaan xal jiraan agaal xukuumadisi isku ogoleen iyo Cabdirasaaq iyo Cabdirashiid 9 sanadood nabadna ku midownay aynaan xoog ku midoobin inaan chaanis labaad siinna midnimada meesha aan ku midoobaynaa waa halkeeda oo muhiim ah marka saasaan lagu arkaa marka aan soo yar gaabiyeen yar waxa weeyaan horta axdi qarameedka Soomaaliya ee Nairobi lagu soo sameeyay wadankinu laba qaran ka yimid taariikh ahaan kuma taalo sacad looguma qoran intaan ka ogahay marka halkaas taabay runtu ku halaysaaba
qofri waqooyiyaho dowlad xamar taalla ka qayb gala si kale erga ha u noqdo oo ha noqdo maaragtay communication bond u dhexeeya waqooyiga goonida u taagan iyo kale mooyaane waxalla waxba yaraatay uu ku kordhinaya ma jirta arrinta koowaad waxa weeye Somaliland gaar ahaan beesha dhexe ee dhibaatada badani gaadhay ee lagu dambaabayo ma loo baahan yahay mise looma baahna iyadii waa nabad waa dowlad ma la fasaxaa mise waa la fahmaa marka qadiyadda koowaad ilaa qadiyadda 1990-aad ee Soomaaliya waa hargeysa weyn haddii runta la doonayo wayahay halkaasan kaga baxa wayahay waan kugu soo noqon doonaa mudana waan kugu soo noqon doonaa iminkana waxaan u baaqayaa mudana Mawlid Maxamed Warsame oo qadka telefoonka kaga jira dalka Sweden. Mawlid, soo dhawow. Waan dhawahay, aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Si fiican baan u dhegaysanayay, waana la socdaa barnaamijka. Haddii aynu ku horeyno arrinteena ah guddida meesha joogta ma matashaa waqooyi ergada ay nooga qayb galaysaa waxa weeye sidaynu ognahay waa laba gruub labada gruub gruub waxaa soo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi gruubna waxaa soo magacaabay Cabdixaashim waya labada gruub waxay isku salbaneeyeen inay iyagu waqooyi matalaan laakiin anigu fikradaan qabaa way ka awood badan tahay waqooyi inay ka baaxad weytay in labada gruub ay matalaan waqooyi maadaama nahay mujtamac ballaadhan oo aqoon-yahanno badan joogaan meesha aqoon-yahanno badanna dibadda ku sugan yihiin anigu waxaan aaminsanaa in la ballaariyo gogosha oo la xoojiyo matalaada labada ku jira xukuumadda ee ina matalaya marka Mawlido yani kaalintooda marka laga hadlayo waa maxay qarada ay leedahay iyo miisaanka ay leedahay kaalinta ay ku jiraan iyagu miisaanka ay leedahay waa miisaan culus oo saameyn kulabi ku jirtaa meesha laakiin waxaan rabay inay iyaguna tashiga badyaanay cid iyaga ka madax bannaan oo aqoon-yahanna oo culmal oo dalka dibadiisa joogta ay ku xidhmaan oo ay gogosha badsadaan iyaga laftooda laakiin waxaad moodaa khilaafka iyaga hareeyey inuu ragaadinayo geedi socodkii iyo in mar labaad dadku ay wax isku ogaadaan oo mar labaad dadku dib u kulmaan oo dib u midoobaan waayahay waan kugu soo noqon doonaa mar kale aadna baqdo aad baad u maasan tahay Dulmadiid ayaan u yeerayaa Mukhtar Dulmadiid mudane soo dhawow isla su-aashaasi guddiga doorashada ee gobollada waqooyi in badan waa laga soo hadlay labadii mudane way ka soo hadleen kaalin bay leeyihiin dad bay matalaan howl baa loo diray way kala qaybsan yihiin marka in arrintaasi ay sii socoto ama lasoo afjaro maxaa hortaagan baad isleedahay soo dhawow مختار الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وقال الله تعالى ومن أحسن إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين ملك السودان دعلا إذا تبصوا قلت يوم بدأ الصومالية يوم بدأ الإسلام كبا أبا الإسلام يا وري فيصل يوم مات إيرتي فينا أبا قمتنا وحكوا السلام يا ولا الله يقول يقول مركاسي barnaamijka ay ula martida ah aad baan wada salaamayaa Mawlid iyo walaalkeena maartay Xasan maartay Sheekh Cali ayaa leh aad baan idin wada salaamayaa in salaanka bacdi waxaan rabaa inaan markaasi qeexo oo ugu soo guud ahaan arrintan waxay ka bilaabatay shirkii la oran jiray markaasi 17 September oo ah heshiiskii markaasi ahaa Busamab 1 Busamab 2 waxaa markaa meesha yimid oo gobolada waqooyi matalayay Mahdi Guweed guud ahaan way jiraan gudidu waxa weeyaan waxay ku sameysteen arrinta khilaafka iminka ku dhex ka dhex aroosan labada dhinac waa khilaaf looran karo waa mid lasoo afjari karo waana soo afjarmaya insha allah guud ahaan wuxuu markaa ku sameysay masalka ku hayaa waxa weeye waa arrin is-arag ah Mahdi Guweed iyo Cabdi maartay soo sheegay Cabdixaashi laakiinse arrinta muhiimka ee aan doonaynaa inaan ka hadalno waxay tahay sharciga wuxuu dhigayaa la yidhaahdo markaasi gudiga kormaartay commissionka doorashooyinka ama samaatay soo sheega ah ayaa wuxuu dhigayaa guud ahaan inay gudbiyaan qolo waxa uu leeyahay Cabdixaashi waa in sideeda kaliya ku kooban saddexda lagu soo daray waa inay iyagu doorashada ka qayb gelin oo ah guddida maaragtay xalinta khilaafaadka ayaa gudigaasoo markaa saddex sax oo dowladda xaqiiqda markaa soo dartay 11 bay isku yihiin marka taasi waxay keentay
inuu ilaaha markaa aanu noqono 8-4 saac aanu ka haysano aanu stoolano. Marka dhinac ahaan marka la eego xagga sharciga maaragtay la eego waxaa ku haboon oo sharci ku saxsan dhinaca mahdi guuleed oo guud ahaan iyaguna ay leeyihiin waa in guddiyadu ay ka madax banaanaadaan guud ahaanba maaratay isoo sheegaan gobolooyinka kale ay ka madax banaanaadaan oo ay markaasi xeerka doorashooyinka ee markaasi maaratay isoo sheegaa kumeelgaarka lagu dhaba sida ay marka Jubbaland iyo maaratay isoo sheeg Galmudug iyo maaratay Koonfur Galbeed ay isoo soo doorteen ee uga shaqeeya hal madax banaanaya iyagu haystoontaan waana sida guud ahaanba ku dhawaaqay markii uu muddo dheer uu isaga naftarkiisu isku dayay inuu khilaafaadkaasi soo afjaro labadooda dhinaca buu iskugu yeeray markii labaadna wayn ogeyn waan inuu markaasi la kulmay 7 toora soo dhaafay cabdixaashi wuxuu dalbaday inuu dhaaho waqti halaysiiyo hal maalina oo aan kusoo fikro kabacdina wuxuu go'aansaday inuu banaanka ka hadlo uuna arrintaasi soo dhaweeyo iyadoo waqtiguna aad u hayo markaasi dowladda federaalka soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha oo laga doonayo in maanta soo dhamaato guud ahaanba bisha 5-8-keeda la qabto tii markaa aqalka hoose sidaa darteed wuxuu qaatay markaasi ra-iisul wasaaruhu doorkiisii muhiimka ahaa oo markaa tilmaamay inaanan loo sugi karaynin oo loo dulqaadan karaynin wixii imika ka dambeeya marka waxaan leenahay guddiga waa la doortay guddigu waxay matalaan dadka gobollada waqooyi guddigaasi waxaa doortay annaga ah annagu waxaan ka mid ahay guud ahaanba ururka la yidhaaho Northern Somali Unionist Councilka ururka guud ahaan dhaqdhaqaaqa midnimada gobollada waqooyi annaga iyo rag badan oo ay guud ahaan ka mid ahay waxaweyaan waxaanu dhexdhexaadin ka galnay arrintaasi inaanu soo dhaweyno oo oday soomaaliyeed oo oday maagna gobollada waqooyi matalaya uu noqdo ayaanu cabdixaashi ka dalbannay waxaweye telefoonada ayuu naga baqay runtii waxa weeyaan su-aasha kale meesha taalla dadka gobollada waqooyi ma ku midaysan yihiin ee jooga ha ururka la yidhaaha dhalinyarada irbaado midnimada waanu iman doonaa muhtar mudane muhtar kama goon geesi lama gaagixiyo midnimada waanu iman doonaa wax yar ii kaadi adigoo raalli waan kugu soo noqon xagga midnimada qodobka kale uu noogu jiraa mudane xasan sheekh cali ayaalan u yeerayaa waxaa jira khilaafka ka dhex jira iminka guddiga la doortay ee 4-4 cabdixaashi xagga iska imanayso iyo cabdi 4 mudane mahdi xagga iska imanaysa iyo 3 dowladda 11-kaasi dad badan waxay ku doodayaan oo reer waqooyi oo jooga magaalada Muqdisho khilaafkani inay qayb ka tahay ragaadinta maamulka Somaliland arrintaasi hadday jirto sidee hawshaasi loo baxnaanin karaa oo dib u eegis loogu samayn karaa soo dhawow awal naasanta Faisal horta war Soomaaliland waaba la dafirayba marka guddiyadani hadday midoobaan iyo haddayna midoobinba xalka Soomaaliya Muqdisho ma yaallo waxa weeyaan Soomaaliland waxaa haysta ama qaladkan samaynayna dhammaanteen waxa weeye midnimada Soomaaliya ku iman mayso qaranimo waqooyi la dafiro laba qaran baa isku yimiday laakiin innagii baan nidi maadaama gumaysiina qaybiyey kola baan midowna gobolun baan nahay taasina sax bay ahay oo koladii la midooba laba wadan lama ahaanayo laba wadan ahaanba calan loo kala qaatay laba taariikhood ba la kala leeyahay laakiin markii la midoobay ee waqooyi bari iyo waqooyi galbeed baa laynaga dhigay taa waan ka dacgoon karnaa waan odhan karnaa lixdeenii ahna loo soo celiyo waqooyi bari iyo waqooyi galbeed gobonimo kumaanaan qaadinay lix baan ahayn idinka lixdeenii lama taaban lixdayadii baan rabnaa taasi waa arrin gooniya war xalka Soomaaliya 7 sana lasoo lumiyey waqti dambe lasoo lumiyaa ma jiro Hargeysa lagu midoobayaa waxaa la aqoonsanayaa wadankunu laba wadan ka yimid laakiinse shuruud la'aantii loogu biiray Koonfur aadami baynu nahay aadaminimadeenni baynu dhayalsanay marka qaranimo waqooyi ayaa ku dulman midnimo Soomaaliya laakiin maadaama ay shacabiga midnimadu ka timiday midnimadii ma baaba'ayso waxa weeyaan waa constitution kiun baa la feerinayaa la leeyahay halkii markii balaa shuruudnimadii waan ku dhacannahay laakiinse waxaan laga maqan xuquuq aan nagaga luntay oo miisaankii siyaasadeed ee labada qaran ee marka damaanada gobol noqonaya hal qaran markay isku noqdaan gobol noqonaya miisaankaasi baa hadii xagga sharci dejinta laga eego hadii xagga gobolada laga eego hadii xagga fulinta laga eego miisaankii siyaasadeed ee labadan wadan ee ikhtiyaarka isku biiray walaalaha ee midnimadooda shacabigooda ka timiday kiibaa inagaga lumay kalsooni dhawidii aynu stay walaaltinimo ah jidba gubanimo aynu laabta yani gunta iskugu dhacnayna waxba shuruud isku xilin tiibaa khalad galay oo kale oo maxamed xajiraan ciyaal baaba yidhi
لحم با قلق ما يهينا لحم با قلق وانا نلقني مركي يستوقع محمد حجران على الحقوق آمن سنة إن ديمقراطية دوحل بصحيص أو يدو محبا شروط بلا نقول نقول يدو محبا قبل الله ميزامين بلا الله ميزامين صومالي هذه الديمقراطية هاتو إني وحي صحما يعني عدالة دي صحميس نصيب درو ديمقراطية دي بقى فلي يا خري بنتي انقلاب بعد داعي مركا انقلاب كيني ملتري بو النقضي جب هذاك عو حل ملتري بها الرادية والله بربور هذا ماشي اللي تاقيني هاي وقت الدنبول السيلو ميا مجيو صدن صلاعي نقلون صوماليا هل قرن هذي دوني سنين نقطه وقوي كونفور كبيرانا بنان كونفور وقوي كبيرتانا بنان لابد وي بناي كونفور وقوي ها كبيرت يدو حقوق يدو شروطه كهالي ودن كهرقيس لها لغو مدعي وهي لما كالقوين يو ودن كي مادام اختيار وكوي مدعي محمد سياد بحرينان ودن كالقنا مدونين ودن موهين كما يوضا مرنين ودن مادو لكن طبعا كي سنة وقدم بيسي حال سياسة يدو والكيني كري ودن كو مقبتين سيقال عانتي لكن سبب تاني للدولة لا أنا هاي وعي نجيب عن بروبلم سؤال فريسة هاي استجي وها روح الجاب صدق صنعنا عن دولة قرانا لا أنا هاي محمد سياد بكرة هاشا غاكو مالك ودن كوينو دوما شا غاكو كلي لكن صدق صنعنا عن دولة لا أنا نجاوي تاسنا وحويان و هيستوريكال دينايل كان يعني قد يدك وعد الصومالية وقرن ما وقوي ولا تفرسنيه مركا أبال كيد وحوي هرجيسا عاصمة لقد دكانا يا هرجيسنا ويكسر نقونيسا يعني شعبي كمان أرسنيس ما ده حد يسياد برا السعوديين بيوده حجاب تاني تودي بدني يكوي كلام مركا حويان دادي عصبيت بين قلافنا هنا دادي يرايت بين وقت جي كلام هنا هنا مركا وحلا وحيل اللي حنجر كوي هنا صومالي أرداني وأنا من نمط عصي أيدان وضن كوقوي قال لقوم مدايا كل دان اللي كل جوينين هلا مدايا وحلا بدأ ولا حيا مجد هذا من نمط ما هينه كل جوينا ما هين مركا وين لقوم نخسرها وضن كوقوي لقوم مدايا لكن سد وحول باي أي عضو بوفرنا تو وضن مدينا حكوا كرديسو حكينه كذا لونا بس ده طبعا كي جدا بيجي محمد سياد مثلا بيجي طبعا كي عان كلا قاعد أنا يا مثلا ولا حيس بس ده دي وينيد وصل دحرام مدون يعني وقت كي جدا بيسمي الدولة الحين مثلا وقت جوجو هرسين دولة بلونا مثلا دحرى باللوجي وحاي هاد اللي هي اللي تقال لي حن كيم الدولة دي قال لي لان قلاب سديت قبل بحر لبوا وين وقوي وقوي بري وقوي كالبيت يا كونفرو اللي حدي هرا الجوفنات قاطعها محمد سياد حوكا قلت لك سديت طبعا قلاب مركا ما يلين تينو قبل لونا مركا عند عندهنو لكن هل قرن أن تاكو هشينو وقوي كم رئيسا كل بعد ما وقوي لفصحين وقوي هالجوم يدو مركا واحد لما يرمي يمشي مجرا وحن كلار داني وال diversion ومضيو لقى جيدين يو قد كان لغو ريداية لسيق وضعي مركا عبد حاشبا كان يدي هبل هلا دورتو دورو شاد اللفتيقية دا وحمد لغا جيدين يو قد كان لغو قضعي لسيق وضعي لسيق وضعي كل عضي معلوم با لسيق وضعي هرطا وحا وقوه رسالة لقبانا يا حوي حباشا نمد لغو ريداية لسيق وضعي قدنين كورتا هلا جوجي وي مركا حكتا قد يدى سوكوادي صومالي ديمقراطية دي دورو شما ديمقراطية دي وان جلعيني انت هسه مدحوينين نبدله صوماليا عشان صومال لما عشان مدحوينا مرايسا صوماليا تضرب مرايسا هبل كبدل وان كده رجني تاسي تشالنج كأنه ما تشالنج كأنه حوي وطن كأنه هذو هل قرني هاي هل قدر خسرت تاع قلنا هل عدا هل كلا قوم يدوبا ماشى النبضة ما هي مال دولة اللي جا بيجي يوافق كان كوار ديني هرجيسا لقوم يدوبا يا والدولة صومالية صومالي كويل عشان يسا حمر ولا جا جوريا هرجيسا يا صومالي لقوم يدينا يا ماشي لقى بالعابل هانا ولا لقى وده تشنى يا سيدي طبعا كي دقم مية لقى نقطة مثل سيدي ديوا ويني مثل تاوى لقى تشن كرا ولا لقى نقطة لكن وده كان هذيل دوني ين لما دايو هرجيسا لقى مداينا يا تاوى صومالو لما جارسينا هنا وانا نجيل عنا هنا هذا العدي سؤال كقرطة أدبا نقول جل عنا وانا فهم سينين أدبا ما صنت هاي أن مدن المولد أيام مركل أو باقي المولد أن سؤال شاسي لبطن وجود بنو أن غلاف كان labada mudane mahdi iyo mudane abdi xashi oo labada wada madax reer waqooyi ah yani xareeyay waxa la leeyahay dadka qaar ee maamulka Soomaaliland ayaa dabada ka riixay ama qayb ka ah adigu aragtida ama qabtaa soo dhawow anigu in aad baan diin salaamay dhammaantiin mar labaad in aragtida waan qabaa waana tameesha keentay in khilaafku sii dheeraado oo uu ragaadiyo in xildhibaanada waqooyi loo xulayo ee maanta ahayd inay soo dhamaadaan kuwii kale lala bilaabay inay dhamaadaan taas waxay ku tusaysaa in xukuumadda in Muuse uu la saftay Cabdi Xaashi waana taa halka keentay Cabdi Xaashi waa oday ka tirsan waqooyi aqalka sare jooga laakiin markii muddadiisu dhamaatay uu tanaasuli lahaa wuxuu ogaan lahaa
afartaa iyo afartaa iyo saddexdaa lagu soo diray hal qocod kuu bato ayuu raaci lahaa. Laakiin ninka dabada ka haya waa xukuumadda ayaa fargelin ku haysa. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa rabnikii lahaa lugaha hayaa ma kacdo. Marka waa taabta keentay mushkiladda meesha taala, iyadoo maamulkeena waqooyi doonaya inuu saameyn ku yeesho cidda imanaysa iyo madaxweynaha halkaa ka imanaya si uu danihiisa gaarta ugu fushido. Waa taabta keenaysa in faragelino ay timaada meesha. Haddaba markaa faragelintiibaa laba u kala baxday. Markii hore waxa ahayd mid afka, laakiin waxaa ku biirtay mid dhaqaale oo weliba dad gobolka kasoo jeedo halkaas jooga ay saameyn ku yeeshaan oo u ololeeyaa si Cabdi Xaashin loo taaga, waana ta keentay in saddex jeer u raysal wasaaraha oo madaxa doorashada uu soo farageliyo uu laba jeer hore kala diro, markan dambena ku dhawaaqay in guddida istooratay ay tahay guddida matalaysa waqooyi. Waye marka markaynu ka nimaano mudane Mawlidow, arrintaasi faragelinta labada muwaadin ee madaxda u ah bulshada waxay matalaan mujtamac aad u ballaaran oo runtii oo mudane Cabdi Xaashin isagaa inta badan ku celceliyo. Annaga waxaan matalnaa Soomaaliland, halkaana Soomaaliland baan u joognaa. Magaalada Muqdisho hal door badan baa ku nool aqoonyahan siyaasiyiin shacab badan oo reer waqooyi ah. Arrintan maxay u soo faragelin waayeen oo ay qayb uga noqon waayeen yani khilaafkan ragaadiyay nidaamka inay qayb ka noqdaan? Waa si fiican waxay ahayd hadalkaygii mar hore in aan ku bilaabay in la tala badsadabay ahayd oo talada la badsada iyo gogosha si ay dadka halkaas joogaa malaha iyaga inta ka dhiman hadday caqli iyo tala noqon lahayd ku kordhiyaan. Laakiin midida daabkeedii labadooda haya, maadaama ay midida daabkoodii labadoodu hayaan, ee dadkii kale way ugu suurogeli weyday in ay ka dhex muuqdaan, ee aqoonya lahaa, ee culimo lahaa, ee dhalinyar lahaa, ee hardoor ahaa, ee doonaya inay ka qayb qaataan. Marka waa taabta keentay inay labadoodu ay meesha joogaan, maadaama ay iyagu taladii waqooyigu ka baayso labadooda. Wayahay waad mahadsan tahay Mawlidow, waa kugu soo noqon doonaa iminkana. Dulmadiid baan u yeerayaa, su-aasheeda waxa weeyaan mudane Mukhtar, miyuu jiraa xiriir wadaag ka dhexeeya dhammaan shacabka iyo madaxda gobollada waqooyi kasoo jeeda oo ku sugan caasimadda ummadda Soomaalida Muqdisho? Wax xiriir ah oo ay wadaagaan oo tala ah oo arrina miyuu jiraa? Soo dhawow. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Horta waad mahadsan tahay ay soo sheegeenaa waa sidaad maartay u sheegtay ugu jira xiriir guud ahaan waxa jira ururo maaragtay ka shaqeeya ururada bulshada oo ay kamid yihiin maaragtay soo sheegay ururada dhalinyarada, ururada haweenka iyo ganacsatada, iyo guud ahaan gobol dhaqan oo jooga labada lagu jira kolo islaadinta ugu waa cadiga heer ugu weeyahay gobolada waqooyi. Waa jiraa xiriir badan, waxa jira mar kulan la sameeyey, kulankii oo laisugu yeeray oo aan damacnay markaasi loogu soo xaliyo xalin marka khilaafaadka ee markaasi aan doonayna guddiya inaan u abuurno. Waa tii la isugu yimid, laakiin Cabdi Xaashin wuxuu laga diiday inuu markaas kasoo qayb galo, wuxuu noqday mid gaara. Arrintan caqabad waxa nagu ah shirkii lagu qabtay Nairobi ee loogu bixiyey markaas dirka waqooyi ee ay dowladiyo ka qayb galeen guud ahaanba maratay soo sheegi karaa ninka la dhaaho Mareeyo wasiir ahaa. Taasi markaa waxay keentay guud ahaan iyo Faysal Cali Waraabe caqabad guud oo guudaad moodayso inaad xagga dambe laga riixayo. Waa talabaad. Caqabada labaad inay haysata waxa weeye waa mid uga maaratay musharaxiinta mucaaradka oo isaguna mar walba u dhex fadhiisa markaasi ay tahay wadii gobol waqooyi ee uu ku matalayay kursiga maaratay marka horeba uu ku matalayay inuu intuu ka tegay iyaga lafarkooda xaggaa u tagay. Way jiraan xidhiir ka dhexeeya oo ururada bulshada ah isugu yimaadeen oo ay aaminsan yihiin dhowr goorna waa la isugu yimid. Hadday tahay caqabayaalinta waxgaradka iyo maaratay soo sheega labada aqal ee baarlamaanka shirar badan oo la qabtay gurmurtiyeedyo badan oo laga soo saaray baad wadaarkiiseen guud ahaan waxa weye dadka majoritiga ay u badan ee gobolada waqooyi halkaa jooga waxa ay taageersan yihiin in guddiyada ay madax banaanadaan, in dadka gobolada waqooyi iyagu ay sortaan doorashadana madax banaani ay ku helaan. Laakiinse ayna ahayn in maaratay soo sheega Cabdi Xaashin uu isagu xurunta ku qabsado oo xurunta ku haystaa waxa weye taasi waa jid iyo jihaadiid weeyaan labadaba ayaa arrintaasi ay markaasi noqonaysaa. Wayahay waa hagaag gabagabadii barnaamijkeena aan ku sii siqaynaa. Mudane Xasan Sheekh Cali Ayaanle, kolley wax badan waad ka hadashay gabagabada, maxay kuula muuqataa arrintani haddii aan lasoo afjarin khilaafyadan socda iyo qaabkan wax loo wado? Haddaan lasoo afjarin xaaladda geeska Afrika, isbeddel weyn baa ku socdo. Wadamo waaweyn oo geeska Afrika ayaa gilgilanaya, mujtamaca Soomaaliyeed ee geeska Afrika yaala ama qoomiyaddu dhibaatada ay dambarsan doonto ama la filan karayo maxay tahay? Soo dhawow.
mahadsanid Faisal iyo asxaabtaba. Arrinta geeska Afrika qolo walba danteedii bay wadataa, Eritrea iyo Ethiopia taasi iyaga ka dhaxaysaa. Innaga teen waxay ka bilaabmaysaa inaan ku baraarugno inaan 30 sannadood oo waqtiga luminay, taasina ay fulaynimadeenna tahay. Oo waxaan waxa go'aamadii fiicfiicnaaba inaan qaadanay geesinimada u baahnaa. Geesinimo kalena ma jirte, waa dagaalka sokeeyo oon laysku ilaawin oon tacsi un la fadhiyan oo la odhan waa lays dilayo waa khalaas. Oo Soomaalidu dagaalkii ugu xumaa kanun mu ahayn ama dhibaato waqti hadduna ma cusbayn. Boortakiiska madfac ku garaacayay xeebaheeda waqtigii Axmed Guuray markuu xabashada u hiilinayo waa laga qaxay xeebaha. Daraawiishtii waqtigeedii dagaalo waxaa jiray la yidhaa xaar ama cune xool iyo abaar isku biiray oo 300 ree waqooyiga raggooda ay ku dhammaadeen 1910 ilaa 13 xool iyo abaar baa isku biiray markuu ree waqooyigii isku hubeeyay Ingiriisku kuwii racyada ugu yeedhayay isaguma dadka qaybiyay sidan kililkana liyu kiliska loo sameeyo kale oo aanay lafla dagaalamayo kale ayuu daraawiishtiiba ku jeediyey. Markaa waa la dhammaaday 300 baa dhintay. Markaa dhibaatay nooma cusub dagaal galay 64 waynu ka gudbi karnaa. Waxa weeyaan qadiyada koowaad ee Soomaaliya waa qaranimada Soomaaliya. Qaranimada Soomaaliya inay taariikhdeeda dafirta maaha. Hadda waxaynu la silcaynaa waa taas weeye. Marka waxaa loo baahan yahay in la qiro siduu wadanku ku dhismay, dastuurku inuu qiro siduu wadanku ku yimiday. Marka sidii reer waqooyigu ay u fudaydiyeen midnimadii 60-kii ee walaalahood ay u doonteen xamar, imikana walaalaha koonfureed inay halkan yimaadaan, reer waqooyiguna ay fursadii siiyaan oo qodobkan dowladda Soomaaliya inay ku adkaysatay tiraa qaranimadii inay dafirsantay waa runtood. Qaranimadii baa la aqoonsanayaa taariikheed, maahin hadda waa oon ku fasaxay oo deetaa anu awood ba umali hadaan koonfurahay. Waa idinkoo reer waqooyiyaaba weli ka dooday. Marka koonfur awood ma haysato ay tiraa dowladda Muuse waan ku fasaxnay waqooyigaaga labo oo xor baa tahay, maxaa yeelay awooddaayadu ma hayso. Reer waqooyiga baa isku khilaafsan oo beelihii daafiyo halgankii kamay mid ahayn. Marka burca iyo boorama heshiiskeedii mustaqbalka o dhan ma soo koobi karo. Laakiinse waxaa la odhan karaa qaran, laba qaran baynu ka nimidnay, taa waan aqoonsannahay. Marka taa waa in la yidhahdaa lagu dhiiradaa. Reer waqooyiguna waa inay aqoonsanaka inay ku bedelaan qarannimaan kugu imida inay yidhahdaan gobolnimo kugumaan imanne, qaran kula siman baan ahaa 60-kii taa aqoonso. Marka halkaasi waxaa ka bilaabmaya dastuurka cusub ee Soomaaliyada cusub ee la hagaajinayo wuxuu ka bilaabmayaa qirashada taa. Marka kaasi waa khilaafkii labada qaran moogta. Marka dambe kii gobollada imanaya oo ah gobolladeenni inaan isku miisaano idan cadaaladii waqooyina way maqantaho buug isticmaal baa lagu shaqeeyaa oo lagu awood qaybsaday dowladda Soomaaliland 70% waa beesha dhexe, taasi ma shaqeynayso. Koonfur waa tan gobolladeedii iyadana gumaysi baa looga tago 90-ka xildhibaan sida loo qaybsaday. Waa ta xamar baa qardha qardhaa ka tiro badnayd la yidhaahdo, buurxa kabaa ka tiro badnayd baydhabo, boolo burdaa ka tiro badnayd, ka xildhibaan la badnayd beledweyne waa ta la yidhaahdo. Marka wax walba waa la reform garan karaa, taasi waa nation building oo waynu hagaajin doonaa. Laakiin marka hore waxaan la yidhaa existential issue oo ayana national sovereignty madax banaanideedii qaranimo ayaaba de god gashay. Marka taasi inay god gasho maaha, adduunkii kolley internationally Soomaali aynu nahay ama Soomaalilanbe aynu taa go'aan ka qaadano oo aynu ku midowno waddankeena haddaynaan kala goynayn mana kala goyn karno, waayo waddamo badan baynu kala baxayna haddii la kala gooyo waa laba waddan ma noqonayno. Marka inaynu waddankeenii ka bilowno inaynu waqooyi ku midayno oo la qiro in dastuurkan axad qarameedkan Nairobi ee dafirsan taariikhda waddanka inkaasi laga tago oo wixii laga soo qaadana laga soo qaado, kan Soomaaliland wixii laga soo qaadana laga soo qaadanaya. Laakiinse su-aasha qadiyadda koowaad ee waddankeennu waa tan hal qarannan ku midowno oo waqooyigii ku midowno, haddaan waqooyigu goon u baxay in waqooyiga la doonto, koonfurna wax alla waxay shacbigeedu dhimeen ma jirto. Dhammaanteen siyaasiinteenni unbaa heshiin weyday, laakiin shacbigeennu weli waa mid khilaaf shacbi ma jiro, khilaaf madaxeed baa jirta, madaxdiina inay problemkii un xalliso. Marka inaan taa ku dhaqaaqno isbedelkeenna markaa geeska Afrika wuxuu noqonayaa hargeysa ka hadha waxaan la yidhaa hebel Soomaali weyn buu aaminsan yahay ama qaran dumis wey may. Soomaaliland qarannimadeedu waa taariikh, laakiin qof walba hasooka kusoo noqdo waqooyiga ree koonfurna waqooyi ha yimaadaan waddankan waqooyi ku midayno haddii la haydhaa. Aad baad umahadsan tahay mudane Mawliid. Adaan ku baaqayaa waxaad kasoo jeedaa magaalada Hargeysa, aragtidaasi mudane Xasan Sheekh Cali ayaan lama qabtaa in Hargeysa lagu midayn karayo ummadda Soomaaliyeed? Soo dhawow. Aad baan 70% waxaad wadaa inaanu Xasan isku dhowr yahay. Haddii ay ka fursan weyday in magaalo madaxda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho lagu dhammaystiro, waxay Soomaali u baahan tahay oo la isku keeno Soomaali. Anigu waxaan qabaa in fursada la siiyo waqooyi
oo bal magaalada hargeysa hadii koonfur laysku keeni kari waayo soomaali bal mar labaad dib jaalis loo siiyo oo la yidhaahdo bal annagu wadi kari weyno intaasaan mar haddii aanu maanta halkaas u gaarsiinay waa ilaahay mahadiye bal idinkuna nala eega si turxaa bixiina sidaa waxaase sheegay wixii dhacay layska ilaawo layska dhiga meel dadku waa isdilaan wiliyaab jibaa laysku yahay la yidhaahdo bal ahaynu waqooyi jaarskaasiin oo waqooyi oo isku dhan oo beesha dhaxa ahayn cid gaara ahayn intoo layskugu yeedho dabeetana marka hore waqooyi oo dhan iyagu meel fadhiistaan dabeetana marka waqooyi oo dhan meel fadhiistaan kadibna odayaashan iyo dadkan ay la hadlaan oo layidhaah jaarskaas aanu idiin keenay sidee walaalayaal u aragtaa bal inaanu mar labaad aynu yegyeelno walaaltinimadeen iyo dowladnimadeeni inaga burburtay soddonkaa sano ee aynu maanta waxba kama aynaan ka aynu gabcamare ka taagan nahay nolosha bilaadankuna waaba laba soddonaad waa soddon iyo soddon lixdankaasu buu ilaahaynu ku caafimaad siiyaa gaarsiiyaa soddon waa inaga tegey soddonkii kalen hadda madaxa la gelaynaa anigu waxaan ka mid ahaa dhalinyartii markii kacday dagaal ku dhici doono wax dowlada kumaan garaadaysan burbur iyo qax iyo rafaad waxaan ahayn laakiin haddana waxaan u baahanay istiil anigoo nolol yurub ku haysta inay aan dowladnimo helo aan basaboor helo aan dalkaygii iyo dadkayga meesha joogaana helaan dowladnimo madax bannaan sidaa tan aan joogay adduunka oo kalaa waa yahay aad baad u maadsan tahay mukhtaar gabagabadii baanu joognaa isla su-aashaasi haddii soomaali arrinteedii maanta dhan u dhici weyday oo arrintee noqotay midimidi ku taag bal in colka waraf lagu dayo oo bal meel kale oo nabdoon loo raro geediga oo dabadeedna soomaaliya halkaasi lagu heshiisiiyo oo ayagoo dantooda iyo aayahooga ka wada tashadaan suurtagal ma tahay in xaggaa loo soo raro soo dhowo adiguna alxamdulilah fikirkaas waa la qabaa boqolkiiba sagaashan walaalkii xasan maarata shaqada yarle waxaan leeyahay guud ahaanba waa arrin muhiima dee kulli shay iyo rajucii la aasanaha halkay kasoo bilaabatay goolnimada iyo maaratay soo sheeg dowladnimada waqooyigay kasoo bilaabatay haloo celiyo haddii la yidhaho waa arrin wanaagsan waxaan leeyahay dadka gobolada waqooyina xadaarad ha ku daraan iyaguna xadaariyadii aan lahaan jirnay ee hadday adalin bayar tahay ee hadday tahay wax kaleba xadaariyadii lagu daro ee walaalaheenana maarata qoorta soo jiida haba ogolaada markaas waxaan leeyahay guud ahaan hala sameeyo ururada bulshadu iyagoo maaratay soo sheega siyaasiyiinta aqoonyaaniinta qudaasha waxgaradka iyo guud ahaanba culimaawdiinka shirinta la qabto guud halaysugu yimaado shirkaasina diyaar baanu nahay haddaanu nahay anagu ururada bulshada maaratay waliba ururka u dhaqdhaqaaqa la yidhaaho somali northern unionism consel iminka ka horna waanu soo bandhignay ardaygaas in dadka gobolada waqooyi intaynan koonfur bal tegin han laga wada hadlo shir aysugu yimaadaan magaalada bahoodlana laysugu yimaado laga wada tashado maxay noqonaysaa aayaha aayaha gobolada waqooyi sidee ay doonaysaa sidee doonaysaa dowlad sidee doonaysaa in layska wadiiyo taa waa lugu laakiin waxa weeyaan waxaa taa dabray guud ahaanba maamulka guud ahaanba ka jira markaas imika gobolada waqooyi sidaa darteed waxaan leenahay arrintaas waa arrin muhiima waa aan kala doonayo waxaan leeyahay dadka maaratay koonfurtu inay arrintaa ka faa'idaysaa soddon sannadood ayaynu maraynaa soddonkaasuna hadday waxba suurtageli waayeen bal halagu dayo gobolada waqooyi in shir magaalada hargeysa lagu qabto hargeysa markaasi laga dhigo qortana loo dhiibto guud ahaan ha halkana laga soo saaro guud ahaan waxa weeye waxa laysku hayaaba yaraatee ma jirto waxa weeye uliyo maaratay dirkanahay inany waxa weye wadawaaqayu nahay waxa weye dad waxa weye inan yaabtigiiba laysku nahay guud ahaanba intaasaa muhiima taasaaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii galabta arliya maanta ayn kaga hadlaynay guddida doorashada gobolada waqooyi iyo arrimo kaleoo ku xeeran barnaamijkana waxaa inoogu marti ahaa runtii mawlidow ahaa codka barnaamijka maanta waxaa inoogu marti ahaa mudane xasan sheekh cali cayaanle oo ka mid ah aqoonyahanada soomaaliyeed sidoo kale mudane mawlid maxamed warsame dhallinyarada soomaaliyeed iyaguna isagana ku dhaqan waddanka sweden sidoo kale injineer mukhtaar qarli dulmadiid oo sweden jooga iyo dhammaan inta onlineka ku jirto waxaan leenahay dhammaantiin waad mahadsantihiin intaa barnaamijkan mid la mid ah ee ku kulmeynana waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu